dowladda Mareykanka ayaa salaasadii ku dhawaaqday gargaar bini'aadantinimo oo cusub oo ay ugu deeqday dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa qaxootiga ku ah qaar ka mid ah dalalka dariska. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay ku biirinayso lacag dhan ku dhowaad $199 million kaalmada bini'aadantinimo ee sanadkan ugu deeqday shacabka Soomaaliya. Mareykanka ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay isku biirsadeen dhibaatooyin ay ka mid yihiin sanado badan oo cunto yaria, qalalaaso iyo abaaro iyo fataado soo noqnoqday, taasoo ugu sii darsantay saameynta COVID-19 iyo ayax dhawaan ku habsaday dalka Soomaaliya. Deeqda lacageed ee dowladda Mareykanka dadka Soomaaliyeed u sii marisay wakaaladda horumarinta caalamiga ee dowladda Mareykanka ee loo soo gaabiyay USAID iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxaana ay tani ka dhigantahay in gudaanba sanadkan 2020 ay dowladda Mareykanka ugu deeqday dadka Soomaaliya lacag ka badan $408 million. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in lacagtan lagu caawin doono dad gaaraya 6 million oo Soomaaliya oo hadda u baahan gargaar bini'aadantinimo. Dadkan ayaa waxaa ka mid ah 3 million oo qof oo ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya iyo ku dhawaad 500,000 qof oo qaxooti ah. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madax banaan Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg ii xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.